burta ugu dheer Afrika waa burta Kilimanjaro oo laga helo dalka Tanzania. Harada ugu weyn qaaradaana waa harada Victoria, sidoo kale waa harada labaad ee ugu weyn caalamka ee biyaha freshka, waxayna ka dhaxeysaa dalalka Tanzania, Kenya iyo Uganda. Inka badan kun luqadood ayaa laga hadlaa Afrika, waxaana ugu waaweyn sida Carabiga, Sawaaxiliga iyo luqadda Hausaha. Waa qaarad qani ku ah oo si weyn loogu yaqaano xayawaanada ugu caansan dunida sida libaaxa, maroodiga, wiyisha, geriga iyo gorillaha. Waxaana laga helaa in ka badan 60 beero qaran ah, kuwaasoo sanadkiiba soo jiita malaayiin dalxiisayaal ah. Afrika waa qaarad mustaqbalka kaalin weyn ku leh, isla markaana haysata kheyraad badan oo dhahan. Waxaana sidoo kale xusid mudan inay tahay midda ugu dhalinta yar marka la eego dadkeeda da'yarta u badan. Haddaba qaaradan macnaha weyn imisa dal ayay ka kooban tahay? Waxaa jiraan 3 mandiqadood oo aan dal madax banaan ahayn. 2 ka mid ah waxay hoos tagaan Faransiiska, halka midda soo hartayna ay hoos tagto Ingiriiska. Dabcan waxaa jiraan dhulal Afrika dhaca oo gooni isu taag lagaga dhawaaqay, sida Western Sahara oo Marooko ka go'eysa iyo Soomaaliland oo Soomaaliya ishayaan. Muuqaalkan waxaan ku soo qaadanaynaa dalalka Afrika ee aqoonsiga buuxa haysta kana tirsan ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay. Haddaba si guud Afrika waxay ka kooban tahay ilaa 54 dal, wuxuuna ururka Qaramada Midoobay u qaybiyaa ilaa 5 gobol hoosaad, kuwaasoo kala ah Waqooyiga Afrika, Bariga Afrika, Galbeedka Afrika, Afrikada Dhexe iyo Koonfurta Afrika. Aan ku bilowno Waqooyiga Afrika, waa gobol hoosaad ka kooban ilaa 6 dal. Gobol hoosaadkan dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 249 milyan. Dalka ugu dadka badanna waa Masar oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 102 milyan. Dhanka kalena dalka ugu dadka yar waa Liibiya oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 7 milyan oo keliya. Dhammaan dalalka dhaca Waqooyiga Afrika waxay ka mid yihiin dalalka Islaamka. Si guudna waxaa loogu tixgeliyaa inay yihiin Carab, waxayna intooda badan ku hadli karaan luqadda Carabiga. Inkastoo sidoo kale in badan oo ka mid ah ay aaminsan yihiin inay yihiin Amaasiiq ama Barbar ka duwan Carabta. Magaalada ugu dadka badan Waqooyiga Afrika waa magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana maanta lagu qiyaasaa dadka ku nool in ka badan 20 milyan. Magaalooyinka kale ee ku soo xiga waxaa laga xusi karaa Al-Iskandariya oo Masar dhacda, iyo magaalada Casablanca ee iyana dhacda dalka Morocco. Bariga Afrika, gobol hoosaadkan waa midka aynu naalno haddii aan Soomaali nahay. Waa gobol hoosaadka ugu dalalka badan marka aan eegno qiimeynta Qaramada Midoobay, wuxuuna ka kooban yahay ilaa 18 dal. Tirada dad ee ku noolnaa waxaa lagu sheegaa 453 milyan. Dabcan sidoo kalena waa gobol hoosaadka ugu dadka badan. Dalka ugu dadka badan gobol hoosaadkan waa dalka Itoobiya, waxaana ku nool ilaa 115 milyan. Dalka cagsiga ku ah ama ugu dadka yarna waa Seychelles, oo ah dal yar oo jasiirada ah isla markaana dhaca badweynta India, waxaana ku nool 98 kun oo ruux, balse wuxuu ku jiraa dalalka ee Afrika ku faanto marka la eego dhanka dalxiiska. Sida qaybaha kale ee Afrika, Bariga Afrika waxaa ka jirta kala duwanaansho badan, gaar ahaan dhanka luuqadaha iyo qoomiyadaha. Diimaha ugu xoogganna waa diinta Islaamka iyo Kirishtaanka. Marka la tilmaamayo magaalada ugu weyn Bariga Afrika waa Loolan Adag, waxaana magaalooyinka ugu waaweyn ah sida Nairobi, Addis Ababa, Muqdisho iyo Dar es Salaam oo Tanzania ah. Muqdisho tirakoob saxa oo la cuskan karo lagama sameeyo, balse waa magaalo sanadihii dambe aad u soo kobcisay oo xitaa duleedadeedu dadku buux dhaafiyeen. Ilaha qaar ee populationka qiimeeya, magaalada ugu weyn geeska Afrika waxay ku tilmaamaan Nairobi, halka kuwa kalena ay ku sheegaan Addis Ababa, oo tirada dad ay ku nool magaalooyinkan aad ayay isagaag dhowdahay. Dad ka badan 5 milyan ayaana ku nool Western Africa ama Galbeedka Afrika. Waa gobol hoosaad ka kooban ilaa 16 dal, waxaana ku nool 409 milyan oo ruux. Dalka ay dadka ugu badan ku nool yihiinna waa Nigeria. Keliya Galbeedka Afrika uguma dad badna, ee sidoo kale waa dalka qaaradda oo idil ugu dadka badan dunida marka la eegana waa dalka 7aad. Tirada dad ee ku noolna Nigeria waxay sii cagcagaynaysaa 206 milyan, in ka badan 200 milyan haddii ay Nigeria ku nooshahay. Dal la dhaca Galbeedka Afrika ayaa isna waxaa ku nool 556 kun oo ruux oo keliya. Dalkaasi waa midka ugu dadka yar Galbeedka Afrika, waana dal jasiirad ah oo lagu magacaabo Cape Verde. Diinta ugu xoogan Galbeedka Afrika waa diinta Islaamka, gaar ahaan Waqooyiga Galbeed, halka Koonfurta Galbeed ay Kirishtaanku ku badan yihiin. Galbeedka qaaradda
waxaa ka jira dhaqamo iyo luqado afrikaanimada sumad u ah waxana sidoo kale galbeedka afrika lagu yaqaanaa imbaraadoriyadii iyo boqortooyinkii waaweynaa ee soo maray sida imbaraadoriyadii Ghana iyo midii Mali magaalada ugu dadka badan gobol hoosaadka galbeed waa magaalada Lagos oo mar ahayd caasimadda Nigeria waxana ku nool ilaa 21 milyan oo ruux magaalooyinka kale ee waaweyn ee galbeedka afrika laga tilmaami karo waa Abidjan oo ah magaalada ugu weyn dalka Cote d'Ivoire magaalada Accra oo ah caasimadda Ghana iyo Kano oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Nigeria Middle Africa bartamaha ama Afrikada dhexe waa gobol hoosaad ka kooban ilaa 9 dal dalalka Afrikada dhexe dhacana waxaa guud ahaantooda ku nool dad gaaraya 183 milyan dalka ugu dadka badan waa Democratic Republic of the Congo ama sida loo garan og yahay ee loo soo gaabiyo DR Congo waxaana ku nool ilaa 89 milyan 183 milyan ee Afrikada dhexe ku nool 89 kamida waxaa laga helaa dhulka DR Congo gobol hoosaadkan dalka ugu dadka yar waa Sao Tome and Principe horey ma u maqashay dal magacaan sita oo Afrika dhaca hadaba waa dalka ugu dadka yar gobol hoosaadkan Afrikada dhexe waxaana ku nool 219 kun oo ruux oo kaliya caasimadda DR Congo ee Kinshasa ayaa ah magaalada ugu weyn Afrikada dhexe waxaana ku nool ilaa 18 milyan waxaana tani ka dhigan tahay in Kinshasa tahay magaalada saddexaad ee ugu weyn Afrika sidoo kale waxaa Afrikada dhexe laga helaa magaalada afraad ee ugu weyn qaarada waana caasimadda Angola ee lagu magacaabo Luanda Afrikada dhexe waxaa ka dhacay diiwaankana ugu yaala colaado ba'an oo malaayiin Afrikaan ah saameeyay Southern Africa koonfurta Afrika waa gobol hoosaad ilaa 5 wadan ah 5tan wadan dadweynaha ku nool waa ilaa 68 milyan waxayna intooda badan ku nool yihiin dalka South Africa oo ah midka ugu dadka badan gobol hoosaadkan waxaana ku nool ilaa 59 milyan oo ruux dalka ugu dadka yarna waa dalka horey loo oran jiray Swaziland balse maanta la yiraahdo Eswatini waxaana ku nool dad tiradoodu lagu qiyaaso ilaa 1 milyan magaalada ugu weyn koonfurta Afrika waa magaalada Johannesburg ee dalka South Africa waxaana ku nool ilaa 5 milyan magaalooyinka kale ee waaweyn ee koonfurta Afrikana waa kuwa laga helo isla South Africa sida Durban iyo Cape Town marka dib loo rogo bogagga taariikheed arimaha ugu waaweyn ee koonfurta Afrika laga jaleeci karo waa la dagaalanka nidaamka cunsuriga ama apartheid system